khubarada qaramada midoobay ayaa ku dhawaaqday in dhimashadii madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursi ee bishii Juun ay u eegtahay dil aan loo aabe yeelin oo ay ka dambeysay dowladda dalkaasi. Mursi ayaa waxaa laga hayay xaaladda lagu qeexi karo arxan darro kaliya, gaar ahaan intii lagu guda jiray 5 sano ee lagu hayay xabsiga Tora. Waxaase sidaasi yidhi bayaan laga soo saaray xafiiska madaxa guddiga sare ee qaramada midoobay ee xuquuq aadanaha. Dhimashada Mursi kadib markii uu maray, xaaladdan waxaa lagu qeexi karaa dil ay dowladdu doonaysay oo aan sabab lahayn, ayaa lagu yidhi bayaankaasi. Morsi oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyay Masar ee loo doortay si dimuqraadiya ayaa geeriyooday 17-kii Juun sanadkan ay ku guda jirno, isagoo hortaagan maxkamadda magaalada Qaahira kadib markii uu sare joog ku dhacay. Guddiga khubarada qaramada midoobay oo hoggaaminayo Agnes Callamard ayaa warbixintooda ku sheegay in dowladda madaxweyne Sisi ay xabsiyada dalkaasi ka geysanayso xadgudub baahsan oo ku dhana xuquuq aadanaha oo si ku talagal ah loo fulinayo. Mursi waxa uu xabsiga ku jiray muddo 6 sano, waxaana guddiga qaramada midoobay ay sheegay in loo diiday daryeel caafimaad oo noloshiisa badbaadin kara, isagoo qaba cudurrada sonkorta iyo dhiigkarka. Khubarada ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda Masar marar badan looga digay xaaladda caafimaad ee sii xumaanaysa ee Mursi ilaa ay ka gaadhay heerka ay tishay. Ma jiro wax cadeymo muujinaya in mas-uuliyiinta ay isku dayeen inay wax ka qabtaan walaacyada lagu arki karo cawaaqibka ka dhalan kara, ayaa lagu yidhi bayaankan. Khubarada ayaa sheegay in dhibaatooyinka Mursi ku maray xabsiga ay ahayd qorshe sanadadii soo socday. Ugu dambeeyay Mursi ku geeriyooday, mas-uuliyiinta dowladda Masar weli kama aysan jawaabin natiijada baaritaanka qaramada midoobay.